reer awdal waxaan u sheegayaa urur siyaasadeedka uu tunka ku soo qaatay daar gaboose ma aha mid loogu danaynayo reer awdal waa mid loogu talo galay in lagu kala qaybiyo codka gobolka awdal si aanay u suurto gelin in xisbi ka soo jeeda gobolka awdal uu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran gaboose halkaa waxaa uu ka sheegay horena uu uga hadlay saxaafadda in uu wax la doonayo reer awdal oo uu urur siyaasadeed dad wada lahaayeen uu rabo inuu saxan dahabo ugu geeyo reer awdal reer awdal ma aha dad loo diiqeeyo ama dad siyaasadda somalilan marti ka ah waxaynu la soconnaa reer awdal waxay la soo baxeen urur siyaasadeed la yadhaahdo hillaac oo uu hoggaamiyo brofesor axmed ismaaciil samatar oo ka mida aqoon-yahanka foolaadka ah ee ummadda soomaalida kana mida runtii dadka ugu subcaddaya karaamada badan doctor gabose markii halkaa uu ka hadlayey waxa uu sheegay in reer awdal qabyaalad wax loogu diidan yahay marka aad qabyaalad cid ka waaninayso ama xumaan cid ka waaninayso waa inaad marka hore adigu beri ka noqotaa wixii aad dadka ka waaninayso su'aasha aan jecelay dadku inay is weydiiyaan oo ay ka jawaabaanna waxay tahay haddii doctor gaboose uu dadka qabyaalad ka waaninayo maxaa keenay urur siyaasadeedkaas iyadoo ay joogaan dadkii guddoomiye ku-xigeennada ka ahaa iyo hoggaankii ururku waxaa keenay iyaga inta safka dambe la fadhiisiiyo wiiluu adeeru yahay inuu yidhaahdo waxaa looga dhigay guddoomiye ku-xigeenna haddaanay taasi qabyaalad ahayn anigu ma garanaya wax kaloo loogu yeedhi karo bismillahi raxmaaniraxiim alxamdulilahi rabbialcaalamiin wabihi nastaciinu calaa murdunyaa waddiin ugu horrayn waxaan jecelaya inaan halkan salaam ballaadhan uga diro mujtamaca iyo dadweynaha reer somaalilan meelay joogaanba qodobka labaad waxaan ka cudurdaaranayaa anigoo cid u jawaabaya inaan halkan maanta soo fadhiisto waayo waad ogtihiin oo kama mid yihii dadka saxaafadda ku badan mana jecli ama kama mid ihi dadka aaminsan siyaasadda ku dhisan iyo yootanka laakiin marka lagu weeraro ee sumca dil lagugu sameeyo waad ku khasban tahay inaad istifaacdo waxaad la socotaan xaflad ka dhacday magaalada boroma ee gobolka awdal waxaa ka hadlay oo eedayn culus ii soo jeediyey dhogtar gaboose dhagtar gaboose markii uu xafladdaa ka hadlayey aada iyo aad buu runtii u qiiraysnaa way fiicnaan lahayd inay qiiradaasi dhab ahaan lahayd laakiin qiiradaasi dhab maaha waxa uu igu eedeeyey doctor gaboose urur siyaasadeedkaa barwaaqo xafladda halkaa loogu qabtay oo aanu aamminsannahay xafladaasi inay ahayd anigu shirweyne ku tilmaami maayo laakiin xaflad baa ku tilmaamaya waxa uu igu eedeeyey inaan anigu ku tiraabay ama aan idhi reer awdal ma gayaan kursiga guddoomiyaha ee urur siyaasadeedka barwaaqo aalkaasi runtii waa hadal afka weyn mana aha hadal anigu aan ku tiraabi karo ama aan odhan karo waayo waa hadal quursi ah igabana suuroodo inaan hadalladaa yidhaahdo dadka hadallada qadafkaa looga bartayna me yihi marka halkaan waxaa jeclaya inaan ka caddeeyo in eedayntaasi ay tahay eedayn aan sal iya raatona aan lahayn hadalladaa iyo ereyadaasina inaanay ahayn ereye aniga afkayga ka soo bixi karaa isku soofayntaa iyo isku dhufashadaa aniga iyo reer awdal oo isku kaya dhuftay waa wax runtii aad iyo aada looga xumaado dadka reer awdal iyo deegaamada anigu aan ka soo jeedo waxaa ka dhaxeeya taariikh siyaasadeed oo aad iyo aada u dheer waxaa ka dhexeeya xulafo siyaasadeed waa dadaan qiimo badan runtii iyo aaqadarin fara badan u hayo waana dadaanu isnahay markaa ma aha dad laysukaayo bahaalogelin karo waxaan kaloo runtii sheegayaa oo aan jecelahay inaan adduun istaago gaboose halkaa waxaa uu ka sheegay horana uu uga hadlay saxaafadda in uu wax la doonayo reer awdal oo uu urur siyaasadeed dad wada lahaayeen uu rabo inuu saxan dahabo ugu geeyo reer awdal reer awdal ma aha dad loo diiqeeyo ama dad siyaasadda somalilan marti ka ah waxaynu la soconnaa reer awdal waxay la soo baxeen urur siyaasadeed layidhaahdo hillaac oo uu hogaamiyo brofessor axmed ismaaciil samatar oo ka mida aqoon-yahanka foolaadka ah ee ummadda soomaalida kana mida runtii dadka ugu sumcaddaya karaamada badan mana ahaa urur siyaasadeed la soo diiqeeyey ee waa urur siyaasadeed si xalaalah u soo baxay oo mujtamaca reer somalilan ay cod weyn ku taageereen si weynna u garab istaageen reer awdal waxaan u sheegayaa urur siyaasadeedka uu tunka ku soo qaatay dor gaboose ma aha mid loogu danaynayo reer awdal waa mid loogu tala galay in lagu kala qaybiyo codka gobolka awdal si aanay u suurto gelin in xisbi ka soo jeeda gobolka awdal uu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran waxaa jirta qiso uu qur-aanku ka sheekeeyo axaadiisro ay ka sheekayso oo ku saabsan laba masaajidoo la yidhaahdo masjidutaqwa iyo masjidu diraar reer awdal waxaan leeyahay urur siyaasadeedkaasi waa masjidudiraar ma aha urur dantiinna iyo inaad wax la soo baxdaan halkaa loo keenay laakiin waa urur loogu tala galay inuu idin kala qaybiyo iyo dhibaato laydiin soo waariday waxaan idin leeyahay ka digtoonaada annaguna haddii aannu nahay madaxdii urur siyaasadeedka anigoo ah guddomiye kuxigeenkii koowaad iyo xubnihii kale ee ka tirsanaa guddida fulinta iyo golaha dhexe iyo dadkii ururkan ku soo tabacay waxaaan mar labaad ku celinayaay ooan sheegayaa urur siyaasadeedka iyo tunku qaadashada uu gaboose ku qaatay tunka inaanay ahayn mid sharciga waafaqsan marka reer odan waxaan leeyahay masjidu diraarka waanu idinka qabanaynaa sharcigana waannu la tiigsanaynaa oo hayadaha awoodda u leh ayaanu runtii u gudbinaynaa waxaanaanu ku soo celinaynaa dariiqii sharciga ahaa doctor gaboose markii halkaa uu ka hadlayey waxa uu sheegay in reer awdal qabyaalad wax loogu diidan yahay marka aad qabyaalad cid ka waaninayso ama xumaan cid ka waaninayso waa inaad marka hore adigu beri ka noqotaa wixii aada dadka ka waaninayso su'aasha aan jecelay dadku inay isweyddiiyaan oo ay ka jawaabaanna waxay tahay haddii doctor gaboose uu dadka qabyaalad ka waaninayo maxaa keenay urursiyaasadeedkaas iyadoo ay joogaan dadkii guddoomiye ku-xigeennada ka ahaa iyo hoggaankii ururku maxaa keenay iyaga inta safka dambe la fadhiisiiyo wiiluu adeeru yahay inuu yidhaahdo waxaa looga dhigay guddoomiye ku-xigeenn haddaanay taasi qabyaalad ahayn anigu ma garanaya wax kaloo loogu yeedhi karo markaa mujtamaca u magac bixin doonaa ayaa u maga biin dooaa waxaan kaloo runtii hoosta ka xariiqayaa in doctor gaboose uu ku xadgudbay maaha annagoo keliya laakiin dadkii kale ee urursiyaasadeedkan kusoo tobcay ee soo aasaasay inuu go'aansada inuu safka dambe fadhiisiyoaii ay dhab ka tahay inuu reer awdal waxla doonayo ama aanu qabyaalad ku dhaqmaynin muxuu ugu wareejin waayey ama uu guddoomiye uga dhigi waayey guddoomiye kuxyeenka labaad ee ururka oo reer awdal ka soo jeeda aadan xasen mataan oo runtii ku soo tabcay oo dadaal weyn soo geliyay ururkan ugu dambayntii waxaan hadalkeyga kaga baxayaa arintaa uu ninkaa odayga ahi tuurta ku soo qaatay iyo kiiradaasi waa mid laydinku dhibaataynayo mana aha mid dantiinna ah reer awdalna waa dadaan wanaag badan iyo extiraam badan u hayno laakiin meesha waxaa laga hadlayaa urur siyaasadeed ummad badani ay ku tabacday oo laba sane iyo dheeraad lagu soo tabcayey inuu dhaktar gaboose u maamulay sidii dhakhtarkiisii gaarka ahaa